waxaan ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyay xanuunka COVID-19 oo maalmihii u dambeeyay waxyeeladiisu ku sii kordhaysay gobolka Sanaaga. waxaanu waraysiyo la yeelanay agaasimayaasha cisbitaalka Manhal iyo cisbitaalka guud ee magaalada Erigavo si aanu wax uga ogaano heerka uu maanta marayo. waxaanuna ku horeynay Dr. Mustafa Aw Muuse agaasimaha Manhal Hospital ee magaalada Erigavo. waxaan doonayaa in warbixin yar kooban inaan ka siiyo xaaladda xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaag iyo baahiyaha muhiimka ah ee jira. bilihii u dambeeyay waxa soo kordhaya xanuunka COVID-ka waxaana jira kiisas badan oo xanuunka laga helay muddadii u dambeysay. qaarkood waa dad caafimaad qaba maxay tahay guryaha lagu karantiimeeyay, qaarkoodna waa dad maxay tahay la dhigay xarumaha loogu talagalay oo oxygen u baahday, qaarkoodna wax noqon qaar u dhintayba badbaadiya. marka sidaa darteed waxaan u baahanahay waan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta guud ahaan gaar ahaan heer Sanaag inay isku tashada. Dr. Farax Abdullahi Aw Yusuf agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Erigavo ayaa geestiisa ka waramay kiisaska xanuunka COVID-19 iyo baahiyaha xilligan taagan. guud ahaan xaaladda gobolku muddooyinkii u dambeeyay waxa ku soo biirtay inuu ku soo batay xanuunkii COVID-19 oo markii hore xaaladiisu ay nagu yarayd ama dhibtiisu ay nagu yarayd. 3 bilood ee u dambeysay kor u kac fara badan buu sameeyay. sidoo kale marka baaristaanka la sameeyo dadka la baarayo numberka laga helayo percentage aad u sareeya ayuu ahaa. dadka uu soo ridanayo ee xanuunku jiifinayo ee oxygen u baahanayaan aad bay u bateen. qaar fara badan critical case bay noqdeen ama cases xaaladoodu aad u khatar badan tahay. way jiraan dad u laayay oo u dhintay COVID-19 darteed. marka xaaladdu guud ahaan waxa weeye xaalad iska emergency baan ku jiraa haddii si guud loo eego. waxaanu haysanaa qalabka wax lagu baaro 2 nooc baanu haysanaa. Gene expert machine aan isticmaalaa dooyinka hore uu noo shaqeynayay intii xaaladdu ay yarayd ama dadka la baaraya ay koobnaayeen, laakiin dooyinkan dambe isaga laftigoodu qalabkii wax ku baarayeen ee reagenadii iyo cartridge qalab la yiraahdo jira oo fududeeya in machine-ku baaro. qalabkaas ayaa dooyinka u dambeeyay naga yar go'ay. waxaanu rajaynaynaa wasaaraddu inay wax keento haddii alla ka dhigo. waxyaabaha muhiimka noo ahaa ee critical cases kan kula tacaalayna waxa kamid ah iyagana oxygen-ta. laakiin maalintii shalay toole ahayd oo 24 bisha waxaana soo gaaray machine-kii dhalinaya oxygen-ta oo wasaaraddu noogu deeqday. geesta kalena waxa gobolka Sanaag ka taagan xaalad biyo la'aaneed oo soo wajahday bulshada xoolo dhaqatada ah kuwaasi oo haatan xaalkoodu galay biyo dhaamis. inkastoo xilligan la filayay roobka guga misna weli waxa muuqata inaan roobka gugu ka curan gobolka Sanaag mara jiraan cid bulshada kala qayb qaadatay xaaladda biyo la'aaneed ee haysata. dhinaca kale dadka beeralayda ayaa iyana waxa muddooyinkii u dambeeyay saameyn ku yeeshay oo waxyeello u geystay dalagoodii beeraha. ayax koronkorra oo tiraba dhowr jeer waxyeeleeyay beeralayda ku tiirsan dhinaca wax soo saarka, waxaana ay sheegeen in aanay ilaa haatan ka soo kaman waxyeellada uu ayaxu beerahooda u geystay. maanta waxaa noo yimi ayaxii ugu badnaa adduunka. wixii sarac ahaa qudaartii, wixii tabaandhadii, baradhadii, basashii mid kaga tegin. ayaxuna waa kii ugu daraa wax cuni jira baal quraanlaha loo oran jiray. marka waxaanu doonaynaa hay'adaha dawladda in laga soo hawlgalo beerihii. isku soo wada duubo xaaladda kala gedisan ee ka jirta gobolka ayaa wax weyn lagala socon marka laga reebo xaaladda xanuunka COVID-19 oo dunida wada saameeyay. Cabdiraxmaan Ilsar, Sab TV, wararka gobolka Sanaag.